howlgal ka midug afrika amisom ayaa soo gabagabeeyey tababar qaatay muddo toddobaad ah oo kor lagu qaadayo xirfadaha ciidanka booliska qaybta ka hortaga dembiyada. tababarkan ayaa lagu qabtay akademiyada jeneraalkahaya ee magaalada muqdisho. tababarkan ay gacan ka geysteen dowladda talyaaniga, waxaana qayb ka qaatay 25 ka tirsan saraakiisha ciidanka booliska soomaaliyeed. maxamed yuusuf, kusimaha isku duwaha tababarada amisom, ayaa sheegay in isku xirka booliska iyo shacabka ay tahay arrin muhiim ah ayna gacan ka geysanayso la dagaalanka dembiyada. Community policing as a concept, it bridged the gap between the police and the community. It will go a long way to enhance the police and the community engagements, reorganizations, and together they will be able to combat crime in the communities. General Mohamed Mahmoud Mohamed, agaasimaha guud ee qorsheynta iyo tababarada booliska Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in askarta ay qaataan tababarkan ay ku dhaqmaan wixii ay barteen. Mas-uuliyadda annaga na saaran aad bay u adag tahay. waxaan ugu aaminay wax alla wixii dalkan sharaf u lahaay booliska lagu aaminay. wax alla wuxuu dalkan sharaf lahaay booliska lagu aaminay. diintiisa booliska lagu aaminay. dadkiisa booliska lagu aaminay. caradiisa booliska lagu aaminay. wax alla wixii rasuul rasuulku lahaay booliska lagu aaminay. maadaama wax kasta lagu aaminay booliska, waa inaan u ekaano. waxaan qabaa in damiirkeenna uu noolaado oo si wanaagsan oo sharaf leh aan u shaqayno, aan wada qaadanno. qof iyo koox wax ma qaban karaane. annaga dhan inaan boorka ka jafno oon kor aan u qaadno. waxaan ku kasban karnaa booliskeenna, shacabkeenna waxaan ku kasban karnaa inaan annaga aan honesta ka nahay, wax walbaba aan daacad ka nahay, sidii horumar loo gaari lahay. waxyaabaha tababarkan lagu qaatay ayaa waxaa ku jira howlaha roondaynta, xalinta khilaafaadka, hannaanka sharciyada booliska, ka hortagga xagjirnimada, difaaca dadka aan tabarta lahayn, iyo la socodka xaaladaha bulshada booliisku ka dhex shaqeeyo. Sagal Cabdinuur, oo ah sargaalad booliis ah, ayaa waxay sheegtay in tababarkan ay ka korsatay aqoon iyo xirfad wanaagsan. faa'iidaysanay nambar kow in isdhexgalka bulshada, in aan bulshadeena annaga booliis ahaan waajib naga saaran yahay aan soo jiidano oo bulshadeena dhaqan wanaagsan kula dhaqanno. mida kaleeta haddaa ku sheegana waxaan inaan ka hortagna qooxooyinka xagjirada ah oo aan sida al-shabaab oo kale aan ka ilaalina caruurta annagaa dhalnay xagjirnimada. labo, in oo maxaa la ii sheeg aan aniga annaga iyo shacabka aan mideyno nabadna aan raadino.